وزيرك وزارة أريمها قدها جمهوريادة صومالي لان محمد كاهن أحمد يا هاري مشرفيد وسمي يارتو يدا مقل كان نافضا كاهو كسو كان عاسمة دا صومالي لان هاركيسا إسلامار كانا كاكالا صعدا قبالة دا مرودي جيح توق دير أوضا ليا صول هاري مشرفيد كان أو كاقب صومي هوتيل قولي دي مقالة دا هاركيسا يا وحا كاقب قلي وزيرك وزارة عيارها جمهوريادة صومالي لان عبد الرشيد قنبي اقا اسماء قودة وزارة داسي إيا مسؤولين لقو مرتق عضي ماموس كاني ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi Rashiid Qambi oo wasiirka arrimaha gudaha uga mahadnaqay Xariim Sharif tan qiimaha badan marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ciyaartoyiga dhalinyarada dhinaca maqalka ee gobolada halkan fadhiya kuwaas oo aan u balan qaadnay inaannu wax kasta oo aanu la qaban karno guud ahaan sanad walba bil walba iyo maalin walba la qabanno waxaan u soo kaabay halkan inaan uga mahadnaqo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed oo aanu si bogaadin weyn ugu mahadnaqayo maxaa la odhan jiray arrimaha sharafeedan ama qadadan uu u sameeyey wasaarad ahaan iyo shaqsi ahaanba gobollada cayaaraya halkan kubadda naafada dhegaha yaan uga mahadnaqayaa si weyn anigoo ku hadlaya afka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaan uga mahadnaqayaa maxamed kaahin axmed wasaaraddiisa shaqaalihiisa iyo isaga ugu dambeyna waxaa munaasibadda hadalo dhiirigelin ka soo jeediyay wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed kaahin axmed marka ugu horeysa waan idin salaamayaa marrabaadka waydinkaas tiimamka cayaaraha samaynaya waydinka waxbarashada samaynaya nolosha qofka aan dadaalaynin ama ha dhega qabo ama ha indhala aado ama ha indha qabo kaasaa naafaa laydinkuma odhan kara idinka dad naafaca baatiin dowladdu way idinla shaqaynaysaa way idinla dadaalaysaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda cayaarahana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadaalkan ay wadaan ee hawlihiina ku saabsan imika afarta gobol cayaartooyga la isaga yimi aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin waxaan rajaynaynaa inaad bulshada Soomaaliland dadaal iyo waxgarad iyo horumar ay idinku soo kordhisaan waana la idinla shaqaynayaa dowladduna way idinla shaqaynaysaa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin annaguna mar walba waan idin barbar taagannahay aad iyo aad baan idin hambalyeynaynaa aad iyo aad baan idin ilaahay idinka rajaynaynaa inay hawshiinnu idin fududaato inaad wax badan aad qabataan oo maxaan ku nahday qaranka iyo idinkaba faa'iido idin leh wasiir adigii wasaaradduna aad iyo aad baa u mahadsantahay.